wadaasaabku gobolka gabiley yuusuf ibraahim geeti oo weeriye maayarka magaalada gabiley shacaab maxamed muuse ayaa maanta ka qayb galay shir jaraa'id oo ururka mujaahidiinta sooya ay uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha soomaali taasoo liddi ku ahaa qaranimada soomaaliland isla markaasina ururka mujaahidiinta ay u heliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka degmada carabsi urur weynaha haweenka kala duwan ee degmada carabsi oo qalaad u tiro badan ayaa shirkaasi jaraa'id ay maanta ku qabteen degmada carabsi waxay si adag ugu cambaareeyeen hadalkaasi ka soo yeedhay iyagoo ku tilmaamay in qaranimada soomaaliland aanay dhayal ku iman isla markaasina ay soomaaliland tahay mid dhiig loo daadiyey kuna tilmaamay madaxweynaha soomaaliya inaanay soomaaliland ka geyin hadalkaasi ka soo yeedhay islamarkaasina ay diyaar yihiin dadkii dalkan iyo dadkan buu soo halgamay xubnaha ururka sooyaal waxay intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin wax kastoo difaaca qaranka soomaaliland lagu difaacayo maayarka magaalada gabiley shacaab maxamed muuse oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa tilmaamay inuu maanta aad u soo dhoweynayo shirkan jaraa'id ay qabteen ururka mujaahidiinta sooyaal isla markaasina ku tilmaamay mid uu soo dhoweynayo isagoo si adag uga hadlay hadalkani ka soo yeedhay madaxweynaha soomaaliya isla markaasina hadaladiisi waxaa ka mid ahaa waxa aanu ilowleynu maanta horumar ka gaadhnay waxa weeye eena soo dhaafay waxaanu ku ilaabaynaa dalkayaga oo xora annagoo madax bannaan waxaanu siisanay xubno bini aadan dad baanu siisanay xorriyadda maanta aanu haysano baasha dhayrkumaanaan helin dheeldheella uma helin iyo dhibistii hore tii lixdankii kun baa eelka ugu dhacay rag baa u dhinto kun baa eelka ugu dhacay waxaan leenahay kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii markii xorriyadda la qaatay soomaaliya jacaylwo waxaanu bilaa shuruudida ku nimid abaalkaadna marisena ilaa maanta wataa taariikhda way sheegaysaa taariikhdeeda isu qoraysaa gudoomiyaha degmada carabsiyo cabdilaahi cabdi faarax iyo mas-uuliyiinta degmada carabsiyo ururka haweenka naw iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si adag u daadufeeyey hadalkaasi ka soo yeedhay bare suldaanka guud ee gobolka gabiley suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan oo hadal kooban halkaasi ka jeediyaa isna sidoo kale u mahadnaqay ururka mujaahidiinta sooyaal iyo maamulka gobolka gabiley iyo maamulka degmada carabsiyo shirkan jaraa'id ee maanta kaga soo horjeedaan hadalkani ka soo yeedhay maamulka soomaaliya isagoo suldaanka guud ee gobolka gabiley suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan ku tilmaamay hadalkaasi mid aan bulshada soomaaliland ay ka dhiidhiday isla markaasina aanay marna ogolaanayn in qaranimada soomaaliland lagu daciifiyo hadalladii beelqaafka ahaa ee ka soo yeedhay xasan sheekh maxamed baaiyaa wax loo baahan yahay in dareenku in shacabku dareenkooda muujiyaan waxay diidan yihiinna sheegaan waxay doonayaanna sheegaan oo waxmar walba laynooga baahan yahay maantao keliya inay noqotona maaha waa inay maalin walba waxaynu diidannahay ee inagu xun qarannimadeenna qofnimadeenna diinteenna dadnimadeenna dalkeenna waxay ku xun inaynu mar walba shucuurteenna ku muujino waa wax laynooga baahan yahay aada iyo aada u mahadsanyihiin saabka gobolka gabiley yuusuf ibraahim geed oo gabagabadii halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey ururka mujaahidiinta sooyaal iyo maamulka degmada carabsiyo isagoo sidoo kale isna ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha soomaaliya ku tilmaamay hadal aan soomaaliland u qalbin isla markaasina burburiyay hadalladii u dhexeeyey soomaaliland iyo soomaaliya in ay wax ka sheegaan ama ay cambaareeyaan xasan sheekh muumin xasan sheekh maxamed ya ururka sooyaal ee gobolka gabiley siiba degmada carabsiyo aada iyo aad baan ku mahadnaqaynaa xafladan waxaan kaloo doonayaa inaan warbaahinta aan u mariyo oo fursadda ka faa'iidaysto dadweynaha gobolka gabiley magaalada gabiley shanta degmo ee gabiley tuulooyinkeeda wacdaraha ay ka muujiyeen 18kii May waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin nimcaan dheeg ibraahim tv qaranka gabiley